السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Welcome to Language College Hargeisa. مقعي هو معلي يحيي. ما أنت وحن برنا مقابلنا قاب كي يدوك بعين لهيد أما أبدل لهيد رياضة إنجليش كأه أيها تقار عدبا يريق وقوه رياضة نقادن دونه ويريق النايس نايس محنون نقانو وحنون نقانو وحويين وحنوكو describe grena marka inu aragno qof wanaagsan tusaalahaan marka aad oranayso he is nice person waxaad oranaysaa ereyga he is nice aad oranaysaa waxaad oranaysaa he is a cordial ama waxaad oranaysaa he is charming he is kind ereyadaas oo dhan waxaad ku bedeli kartaa ereyga nice erey kale inu baranayna maanta waa ereyga angry angry waa ereyga inta badan inu noqono carada qof careysanayaad aragtay waxaad oranaysaa qofkaas waa uu careysan yahay he is angry erayada la macnada waxa weeyaan erayga furious irritated bitter erayadaasoo dhani waxay la macno yihiin erayga angry haddaba halkii aynu ka isticmaali lahayn erayga angry all the time waxaynu isticmaalaynaa erayga ama erayada kale aynu barannay tusaale ahaan he was furious She is irritated. He is, or he was, bitter. Marka erayada isticmaalaysan xagga dambe reason ka raacilisa tusaale ahaan My husband is furious because it's the first time that he cooked in a long time. Erayga saddexaad ama erayga kale aynu baranayna maanta waxa uu yahay erayga other. Waa eray inta badan aynu isticmaalno. Marka tusaale ahaan aynu oranayno kale Are there any other ideas? Haddaba halkii aynu ka isticmaali lahayn other maanta waxaynu baranaynaa inaynu isticmaalno erayada kale ah father alternative suggestion iyo erayga kale ah different erayga kale aynu baranayna maanta waxa uu yahay erayga answer answer waa eray common ah oo inta badan aynu isticmaalno eraygaas waxaynu ku bedelan karnaa erayga solution iyo explanation tusaale yar ayaynu soo qaadan doonaa tusaale ahaan what is an answer to this problem halkii aad ka oran lahayd what is an answer to this problem waxaad oranaysaa what is the explanation to this problem explanation ayaynu ku bedelaynaa halkii answer ama waxaynu oranaynaa what is the solution to this problem erayga kale aynu baranayna maanta waa erayga more more inta badan waxaynu isticmaalnaa markaynu cabirayno wax badan inaynu rabno tusaale ahaan I need more change waxaan u baahanahay isbeddel fara badan marka maxaynu ku bedeli karaynaa ereygaas ereygaas waxaynu ku bedelaynaa laba erey oo kale ah incremental iyo additional ereyga incremental halkii aad ka oran lahayd I need more change waxaad oranaysaa I need incremental change oo noqonaysa micnaheeda same with the more erayga kale aynu baranayna maanta waxa uu noqonayaa erayga describe describe maxaanu naqaanaa waa erayga aan oranayna marka aad doonayso inaad wax sharaxdo ereygaasi waxa uu noqonayaa ama aynu ku bedeli doonaa erayada kale characterized iyo report iyo portray waa saddexdaa eray ayaynu ku bedelanaynaa erayo kaloo fara badanna waa ay jiraan marka waxaanu soo qaadanaynaa jumlado yar tusaale ahaan halkii aad ka isticmaali lahayd erayga describe all the time waxaad ku bedelaysaa si yar erayga report ama erayga characterize I need to report this crime I want to report a crime I want to characterize the problem marka erayada ayaad ku bedelaysaa erayga describe haddaba xalqadeenii maanta halkan ayay noogu joogaysaa